سيد نور حسن يو أسد حسن وأسد حسن جر يو لبا سن جر نافع سيد نور إساقا يو ولالكي سكير وحي كونو ليهن ميت كاميدا كامامكا كويا لمقالة بايدابو وقويس كاميدا قويسس كأبارتو إسامي سي إيه كسو بركعي ديگانا دا كونفور قلبت ديگانو آدو فوق فوق إيه قبل كباي كاترسان إيه كسو قحين سي بايدابا يوسو غارانا لور كيلومتر إيه سو لغيين وقويس كالادان تالان حو يدو دواي جيريوتي آباها دلينا وحو كاميدي هاي دادكا كونو الكامكا بل سيما أبودو إنو كافيونو لشا قويسكا ما داما شاقو لاان او يهي سيدو كلانا حانانا دا عرورتي سننافادا اه اي او سيدار تهي عرورتان ادو جيدان داو ديال وا عرور نافاكا اه لغاها ايو بلي بحبنو كلاي وجيركو دا كاميد اه سيدو كلا عانو غير والا وسان جير مغي عيسا وا اسد نافاني مادا لغاها وحا او سيدار مسكحة ديسا او لامي دا عانو غير او حدد اشي بلسه لابسانو ايو انكا بدن ايو سيدان يهي أسد يو سيد هو يدو دا منولا أو مركي دا شي أي جيريوتي حدا وحا قعان تاكو هيا أي يدو دا أو كل جرتا كاممكا بايدابو أي يو حبين يو مالينو حي كفكرتا عنا دو دا هويغو دا حانانا دو دا بالسين تاس يودان ما أبو دو كدي مركي آنكو بوقناي كاممكا اي كجران أو كو يلا دولاد كامغالا دا بايدابو أيان موقالا دو دا كو باهيني برها بلشادا islamarkaasna aan u qeyl dhaaminay si walaalaha jooga gudaha dalka iyo dibadduba ay u soo caawiyaan sayid ahmed sharif hasan oo jooga dalka dibadiisa iyo maxamed abdirahmaan oo jooga magaalada baydhabo ayaa noqday dadkii ugu horeeyay ee gargaar la soo gaara islamarahaantaasina ka soo jawaaba baahida kaamamka ku haysta ilmahani aadka u yaraa islamarkaana naafada ah lacag uu soo dhiibay sayid ahmed oo jooga dalka dibadiisa ayaa loogu deeqay qoysaska sidoo kale waxaa loo iibiyay dhar loogu talagalay caruurta iyo ayeeydooda joodari ay ku seexdaan iyo busto ay dhaxanta ka hogsadaan ruqyo sheekh abdullahi oo kamida gabdhaha baydhabo ku nool ayaa loo soo wakiishay in deeqdani ay gaarsiiso qoyska ka dhibaataysna ilmaha yar bismillaah bartilay ma hadon sugnaatay kusoo ko dhammaan intii oo mayba kamaan nagaane intii oo hadii bideen dadkii lacagtan hadii bideen walaalnimaana ulaadun booseys walungo qowda runtii ma ogaaytayna usbuuc ka hor intii una haduubni ulaadan dhibaatadii ku sugnayeen geekana ilaahay mahad iska leh yar walaalkaan ee ilaahay siin ajar iyo xasanad ku sii oo sayid axmed lero oo wadanka mareekan kurooga iyo ulaadun may baan ka deeqay dhar iyo joodariyal i dirama yaan ka deeqay iyo kootiin haysan halaal shay dhar ee ka badan haysan yaa walaalkay may bank ilaahay suurtagalayntii sahan han ka deeq qof walba afar joog dhar ee iyo hal joodar iyo hal diran kaamka guudna hiraaftan may ban sameeyay biidaamin oo yoon dadka oo kaamka deganaayeen eedanka kama hadnagen geekana galabtanayna may ba gudoonsiyahay awlaadi dhar kalaan ka talagalay ayayada haysa ilmaha naafada ah ayaa u duceysay walaalaha deeqda soo gaarsiyay iyadoo aad ay u faraxsanayd ahmad bismillaahi rahmaan rahiim sidii ahmad maant qarnistay tanti walisay dibi oo ilmoway naafigaayan an qalan hayna oo in gaan qobadi sidii ahmad intii maant oo ilmoogen dharan gileen lahayn oo dharkayeen sheeni oo kama hadnay oo on dhibaataysanay oo walaal nasiyaan lahayn oo dharka naftiis aanayn hayna wal muslimiinta akhagaadi leen giliyay oo ruqiisheen maxamedna ii sheentii kuma hadneen ka shukriin